galabo wanaagsan jumcada wanaagsan dhageystayaal waa 3da bisha December saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah barnaamijka waxay ila tahay galabta waxaynu ku falaqayn doonaa nooca cusub ee faraca ka ah fayraska corona ee omicron oo la sheegay inuu aad u faafo maxuu noocan cusub kaga duwan yahay kuwii hore sidee ayay tahay in dunidu ay u wajahdo waxa looga baahan yahay dowladaha caalamka si cudurka loo xakameeyo iyo weliba haddii mar kale dunidu ay gasho xayiraado hor leh saamaynta ka dhalan karta arrintaasi ayaan barnaamijka dabcan ku falanqayn doonaa aragtida dhegaystayaashuna kama marna nooca cusub ee fayruska lagu magacaabo omicron ee la sheegay inuu qayb ka yahay xanuunkii hore ee dhibaatada badan wadamada caalamka gaadhsiiyey kanna waxaanu arkaa inuu yahay dhibaato kale oo caafimaad oo adduunka ku soo wajahan islamarkaana u baahan in si wada jira wax looga qabto waxaan had moodaa covid-19 halkii la filayay inuu caalamka ka sii yaraado in hadba uu shaarka soo bedelanayo oo nooc horli u dhalanayo balse wadamada caalamka waxaa looga baahan yahay inay guntiga u gaabsadaan sidii xanuunkan ay uga gaashaaman lahaayeen ama ugu hortegi lahaayeen mar kale galab wanaagsan jimco wanaagsan dhegeystayaal waxaynu ku bilaabaynaa ee wararka caalamka ee b b cda iyo axmed nagaashi mahadsanid xasan daalibaan ayaa soo saartay digreeto ku saabsan waxay ku sheegeen tallaabo adag oo loo qaadayo sidii loo dhaqangelin lahaa xuquuqda haweenka afghanistan amarkan ayaa lagu sheegay in dumarku aanay ahayn hanti dad leeyahay ee ay yihiin aadame xora digreetada waxaa lagu sheegay inaan dumarka lagu dirqiyi karin guur aanay ka raalli ahayn iyo inay xaq u leeyihiin hantii haddii qofka dumarkaasi igeedu ka dhinto laakiin may sheegin xaqa ay dumarku u leeyihiin shaqada iyo waxbarashada xuquuqda haweenka ayaa ahayd arrin walaac weyn laga qabay tan iyo markii daalibaanku talada la wareegeen bishii agoost hablaha ayaa isla markiiba la amray inay guryahooda joogaan oo aanay dugsiyada tegin bishii horena dumarka ayaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan matalaada ruwaayadaha laga sii daaya telefishinka xoolo dhaqatada waqooyiga kenya ayaa xoolo badan ku waayay abaar ba-an oo muddo 9 bilooda taagan waxaanu wariye ka tirsan b b cdu ka soo tabinayaa degmada wajeer inuu arkay duruufaha ba-an ee ay qabaan xoolo dhaqatadaasi oo xoolaha intii u hadhay aanay kici karayn roobla-aantu waxay sidoo kale saamaysay duurjoogta ku nool seereyaasha dalka iyadoo ugaadha ay ka midka yihiin geri gubaad iyo biyola-aan u dhimanayaan dadka ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta ayaa haatan bilaabay inay booyada biyaha geeyaan goobaha duurjoogtaasi ay ku dhaqan tahay abaartu waxay sidoo kale saamaysay dhul ballaadhan oo ku yaalla gobolka geeska afrika oo ay ka mid tahay soomaaliya iyo koonfurta etoobiya ugu yaraan 26 milyan oo qof ayaa haatan ay soo food saartay cunto yaraan baani roobabka oo sannada isxigay baaqday awgood baadhitaan madax bannaan oo lagu oga ayaa lagu ogaaday in shaqaaqadii ka dhacday ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartankii yuro 2020 garoonka wembley ay ahayd dhegxumo gaadhay england oo marti gelinaysay tartankaas 2000 oo taageero oo ay antigi dhagoosan oo ay warbixintu ku tilmaantay inay ahaayeen ciyaala suuq sakhraansan ayaa xoog ku galay garoonka intii ay ciyaartu socotay ninka warbixinta baadhitaanka qoray ayaa sidoo kale sheegay inay si wada jira dhaliisha u saarayaan maamulka garoonka iyo booliiska oo aan hore u tegin goobta guddoomiyihii hore xidhiirka ciyaaraha fudud ee dunida ee dhagxumadu soo gaadhay lamin diag ayaa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla dalka senegal waxaanu ahaa haatan 88 jir sannadkii hore ayaa maxkamad faransiis ay ku heshay dembi musuqmaasuqa 16-kii sane ee uu madaxa ka ahaa hay-adda i w f waxa uu qaatay malaayiin dollar oo laaluusha oo uu ka qaatay ciyaartoy ruusha oo doonayay inaan lagu ciqaabin daawooyinka kordhiya adkaysiga jirka ee ciyaaraha ka xaaraanta ah oo laga helay dhiiggooda markii la baadhay xabsi muu gelin inkastoo lagu xukumay 4 sano xadhiga inankiisa papa masata diag ayaa sidoo kale dembi lagu helay isaga oo maxkamadda aan joogin xisbiga haya talada dalka austria ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee haatan karne hem inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga oo uu sidoo kalena noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka shaacinta warkan ayaa daba socotay iscasiladii khamiistii ay iscasileen labada nin ee kale ah hogaamiyaha xisbiga sebastian kurz iyo ninka ay isku dhow yihiin ee ra-iisul wasaaraha ah alexander shellenberg oo labadaba ay soo food saartay fadeexad musuq maasuq hogaanka dalka austria ayaa baryahanba sumcadooda muran ka taagnaa tan iyo markii booliisku baadhay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka wasiirka maaliyadda bishii oktoobar markii lagu eedeeyey inay sifo sharci darra u adeegsadeen lacagta dowladda madaxweyne biden ayaa daha ka rogay qorshe lagula dagaalamayo fayraska corona maadaama oo xaaladihii ugu horreeyey ee dad uu ku dhacay nooca cusub ee omicron laga helay dhowr gobol oo dalka ka mid ah dhammaan dadka rakaabka ah ee dalka dibaddiisa ka imanaya ayaa ay tahay inay iska baadhaan fayraska 4-iyo-20 saacadood ka hor intaanay u duulin maraykanka haddii ay tallaalan yihiin iyo haddii kaleba
waxaa sidoo kale qasab laga dhigayaa in rakaabka diyaaradaha tareenada iyo basaska raaca marka ay gaadiidka fuushan yihiin xidhaan afsaabka waxaanu amarkaasi soconayaa ilaa bisha maarj ee kal dambe qorshahan waxaa sidoo kale ka mid a in la badiyo baadhitaanada guryaha lagu sameeyo dadkana lagu dhiirigeliyo inay qaataan tallaalka biden ayaa ku nuuxnuuxsaday in qorshihiisa aanay hase ahaatee ku jirin in xayiraada lasoo rogo waxaanu isagoo arrimaha faahfaahinaya yidhi Last Christmas, fewer than 1% of American adults were fully vaccinated. This Christmas, Christmaskii la soo dhaafay in ka yar 100% dadka qaangaarka ah ee Mareykanka ayaa si buuxda loo tallaalay. Christmaskan tiradaas waxay noqon doontaa 127%, waxaana ku jira in ka badan 86% oo ah dadka da'da ah oo ah kuwa ugu nugul bulshada Christmaskii hore caruurteena waxay khatar ugu jireen tallaalka COVID-19 la'aantiis Christmaskan waxaan haysanaa tallaal la aamini karo oo waxtar leh oo loogu talagalay caruurta shanjirka ah iyo wixii ka weyn iyadoo la tallaalay ilaa 20 million oo caruur ah welina la sii wado age 5 and older with 20 million children and counting now vaccinated codkaasi waxa uu ugu dambeeyey wararkii caalamka oo nala socodsiinaya axmed nagaashe dhegeystayaal markaana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka mar kale galab wanaagsan sidii aad hordhici barnaamijkaba ku maqasheen waxaynu barnaamijka galabta ku falanqaynaynaa haddii alla hawada la yiraahdo nooc cusub ee faraca ka ah fayraska corona ee omicron oo la sheegay inuu si aad ah u faafo haddaba noocan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore sidee ayay tahay in dunidu ay u wajahdo waxa looga baahan yahay dowladaha caalamka si cudurka loo xakameeyo iyo weliba haddii caalamku mar kale u ogolo xayiraado hor leh saameynta ka dhalan karta iyo dabcan tallaalada loogu talagalay xanuunkan ama fayraska iyo dabcan waxa ay ka tari karaan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyo waxyaabo kale oo dabcan aynu martida weydii doono barnaamijka waxaa galabta nagala qaybgalaya oo waqtigooda aan uga mahadcelinaynaa doctor cabdirasaaq xirsi xasan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee puntland iyo doctor maxamed maxamuud doctor fuje oo ka tirsan guddiga la dagaalanka covid-19 ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale doctor axmed faarax ille oo ka tirsan jaamacadda islaamiga ee caalamiga ee dalka bakistan dhammaantiin waad mahadsan tihiin soo dhawaada marka hore waxaan ku bilaabayaa doctor maxamed maxamuud doctor fuje bal doctore marka hore waxaad noo sharaxdaa xanuunkan noocan cusub bal waxa uu yahay iyo sida dabcan uu kusoo shaacbaxay alo doctor may maqashaa waayahay su-aashaas aan siiyo doctor axmed faarax iidle oo ka tirsan jaamacadda islaamiga ee caalamiga ee dalka bakistan dabcan doctor fuje waa usoo laaban doonaa waanu ismaqli doonaa sida aan rajaynayo hase ahaatee isla su-aashaasi adoo ka jawaabaya oo barnaamijka dabcan aynu ku furayno doctor axmed faarax iidle bal marka hore sharaxaad kooban dadkana dhegeysanaya uga bixi cudurkan waxa uu yahay iyo sida uu kusoo shaacbaxay walaalo sidiin wada ognahay horta dhammaadkii 2019 ayuu kasoo baxay dalka china oo waa mid ka mid ah xanuuno hore usoo jiray virusyo hore usoo jiray markaa kan waxaa loo bixiyey covid-19 kuna waxa uu muujinayaa sanadkii 2019 oo ah xilligii uu soo shaacbaxay xanuunkani marka maadaama uu xilligaasi soo shaacbaxay oo laga helay dalka china bilowgii sanadkii 2020 ayay qaramada midoobay hay-adda u qaabilsan caafimaadku ay ku dhawaaqday inuu xaalad degdega dunyadu ay gashay oo uu yahay xanuun dunida oo dhan caam yeelay xanuunkani wuxuu keenay kala duwanaansho la dagaalankiisu ay sii kala fogaadeen wadamada dhaqaalaha haysta iyo wadamada aan dhaqaalaha haysanin wadamada dhaqaalaha haysta markiiba waxay u heleen xal in ay vaccine-kii qaybiyaan oo ay dadkooda si degdeg u gaarsiiyaan laakiin dunida aan dhaqaalaha badan haysan sida wadamada africa iyo gaar ahaan wadamada geeska africa ee soomaaliyana kamid tahay inaan loo helin tallaal ku filan oo bulshada ay kaga hortagto xanuunkan iyo noocyihiisa kala duwan waa tahay aad baad u mahadsan tahay doctor axmed faarax uu mahadsan yahay
laakiin intaana martida kale u gudbin waxaan jeclahay in aynu eegno bal cudurkan sida dabcan doctor Faraxna uu sharaxay doctor Ahmedna uu sharaxay cudurkan iyo walaaca laga muujinayo iyo sidoo kale dalalka ilaa iyo hadda laga helay sidoo kalena ururka caafimaadka adduunka ayaa jeediyay digniin ah in dhammaan dalalka u diyaar garoobaan noocan cusub ee fayraska corona oo la sheegayo inuu kuwii horeba ka faafid badan yahay agaasimaha w h o ee galbeedka basifiga takeshi kasai ayaa sheegay in tirada wadamada markaasi soo sheegaya cudurkan inuu gaaray ay aada u badan yihiin haddaba warbixintan waxaa ku eegaya faarax lamaane agaasimo goboleedka w h o u qaabilsan galbeedka basifiga takeshi kasai waxa uu sheegay in marka la eego qaabka uu juqraafi ahaan cudurka ugu fidayo dunida inuu aada uga baaxad weynaan doono sidii markii hore la sheegay dr kasai waxa uu intaa ku daray in casharo laga bartay fiditaanka nooca koronaha ee delta loo yaqaano iyo sidii loola tacaalayba waxa uu shir jaraa'id ka sheegay inay muhiim tahay in dunidu ay u diyaar garowdo in cudurka uu sare u sii kaco kontaroolada xuduudaha waxay dib u dhigi karaan soo gelitaanka fayraska iyo inuu wakhti helo balse dal kasta iyo bulsho kastaba waa inay u diyaar garoobaan kiisaska cusub ee cudurka wararka soo baxaya ee ku saabsan omicron waxay noo tilmaamayaan in nalooga baahan yahay in aan bedelno habka aan jawaabta uga bixinayno waayo aragnimadaydii labadii sano ee lasoo dhaafay gaar ahaan la tacaalidda noocyada kala duwan sida delta waxay ugu hagaysaa waxa hadda la samaynayo iyo sida oo kale sida mustaqbalka loola tacaali karo loona la iman karo hab waara dhinaca kalena margaret harris oo iyana ka tirsan hay-adda w h o waxa ay sheegaysaa in ahmiyadda iminka la siinayo ururinta xogta la xiriirta noocan cusub ee ah cudurka koronaha you need to follow it properly and do the solid field studies to understand waxaynu u baahannahay inaynu si qoto dheer u daraasayno oo weliba baadhitaanno xoog leh la sameeyo si aynu u fahmno cudurka dhabta ah ee uu keenayo fayraskani awood ma u leeyahay inuu cuduro halis badana keeno dadka cusbitaalada loo dhigay marka hore ma tallaalayeen mise may tallaalayn waxaa loo baahan yahay xog fara badan inaynu ka helno arrintan oo aynu si qoto dheer oo cilmiya u derisno ka hor intaynaan odhanin waynu fahamsannahay oo waynu garanaynaa firkan cusubi waxa uu yahay dr babatunde olokuwere oo ah agaasimo goboleedka w h o u qaabilsan arrimaha degdegta ah ayaa isna waxa uu sheegay in xayiraadda safarada ee sida aan kala sooca lahayn loogu soo rogay dalalka ay dib u dhigi karto oo keliya in cudurku uu dalal sii galo balse aysan joojin karin waxa uu intaa ku daray in w h o ay kala shaqaynayso hay-ado badan oo kuwa cilmi baarista ah sidii loo dirsi lahaa cudurkan la yidhaahdo omicron laakiinse aysan ilaa iyo iminka helin akhbaar sidaa u sii weyn waddanka hindiyana waxaa laga soo sheegay kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka omicron gobolka koonfurta ku yaalla ee la yidhaahdo karnataka halkaas oo laba nin laga helay raggaas ayaa waxa ay kala yihiin 66 jir south african ah iyo dhakhtar 64 jir oo ka soo jeeda magaalada la yidhaahdo bengaluru kaasoo aan meelna u safrin si fudud ayaana cudurku ugu dhacay labada nin haddaba ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyey in 23 dal lagu arkay cudurka kaasoo bishii hore ay daaha ka rogeen khubaro south african ah laakiinse waxaa ka dhashay go'aanno saamayn ku yeelan kara xiriirka caalamiga ah iyo macaamilka dalalka dalal reer galbeed u badan ayaa waxa ay durba joojiyeen duulimaadyadii uga imaanayay waddamada ku yaalla afrika xaggeeda koonfureed arrintaana waxa ay dhalisay in south africa ay u fasirato faquuq iyada lagu hayo dalal badan oo afrikaan ah ma aanay joojin duulimaadyada ka yimaada south africa iyo waddamada ku xeeran taasoo ah astaan muujinaysa dalalka kale ee afrikaanka ahna inay la wadaagaan aragtida south africa dadka siyaasadda indhaindheeya waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in cilaaqaadka dalalka dunida uu saameyn ku yeesho cudurkan waxaa kaloo laga cabsi qabaa in uu sidoo kale saameyn ku yeesho dhaqaalaha dunida ee wiiqmay muddadii sanadka iyo waxoogaaga ahayd ee cudurka covid 19 ay dunidu dagaalka kula jirtay hase yeeshee ee waxaa wadnaha aada farta loogu hayaa in omicron oo weli wax sidaa u sii badan aan laga ogaan in mar kale uu galaafto naf badan gaar ahaanna dalalka saboolka ah iyo kuwa soo koraya
oo mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi dabcan noogu faahfaahinayay xanuunkan waxa uu yahay iyo caalamku walaaca uu ka muujinayo ila dabcan ilaa hadda dalalka laga helay aan dib ugu laabto martida barnaamijka waliba Dr. Fuche oo dabcan Muqdisho nooga soo biiray Diktore, soo dhawow marka la waan ku soo dhaweynayaa si kooban aadna bal waxaad sharaxaad uga bixidaa dabcan noocan cusub ee faraca ka ah fayraska corona ee Omicron waxa uu kaga duwan yahay bal xanuunadii kale ee faraca iyaguna ka ahaa ama ilaa haddaba jira ee fayraska corona faraca ka ah Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh horta leenku ay igu xumaayo waa isoo gali waayay waa ka xumaan inaan waqti kala daanay Omicron hadda waa nooc cusub oo hadda soo baxay oo la arkay hadii jeerna waxaa la ognaa coronavirus sidii waayahan dambe la haystay markay waqti joogaan isbeddelka ku imaanayay midkan wuxuu u gudisan yahay kuwa kale 23 isbeddel ayuu wataa marka adduunku wali waa ku cusub yahay sida uu yahay lama ogaa hadda oo wadamada South Africa iyo wadamo kale waa ku soo baxbaxayaan cases-ka hadda socda ayaga ayaa isbitaalada keenaya inkastoo yihiin xaalado aroon inay yihiin oo aysan ahayn kuwii sidii hore kale u dhici jiray lama ogaa weli in habkii loo baari jiray oo ahaa PCR-ku uu weli howlgab noqday waxaan isleenahay weli PCR-adi waa shaqaynayaan lama ogaa haddii antigen detection-adi kale oo rapid-ka ah ayaguna ay shaqayn doonaan laba ogaa cudurka weli severity-ga macnaha dhibaatada intuu leegahay dhibashadu keenayo adduunka wax ku cusub weeye cilmi baarisada socdaan ka warsugaynaa si aan u ogaano bal halka uu ku socdo iyo sida uu imaan doono iyo saameynta uu yeelan doono laakiin waxaa cad inuu hadda noqon doono midka qabsan doona adduunka isbeddelada aad sheegtay aad soo hadal qaaday ee wato maxaa ka mid ah isbeddelada waxa horta gene sequencing-ka marka la sameeyo gene-kiisa la fiirsado 23 mutation oo isbeddelaha ku yimid oo spike meesha ugu muhiimsan ah oo vaccine-nada iyo waxa ay ku dhacayeen ah ayaa ku dhacaya marka halkaas waxaa laga yaabaa inay la timaado isbeddel inuu cudurka faafintiisa badnaato oo sidoo faafay ka badnaato in xaaladda uu abuurka ay noqoto xaalad khatar ah ma shaqayn karayaan talaaladii la sameeyay baaritaankii la sameeyay jiray weli ma shaqaynaya waxaasoo waxa laga sugayo cilmi baarisada socda waayahay diktore waad maasan tahay aan aado markaan diktor cabdirsaaq xirsi xasan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee puntland diktore sidii warbixintaba aad ku maqlaysay dabcan caalamku wuxuu walwal ka muujinayaa xanuunkan in dalalku ay u muuqdaan inaanay isdiyaarin oo u diyaar garoobin oo ay isdhigteen qaarkood in badan oo ka mid ah maadaama dadku ay kasoo daaleen xayiraado iyo cudurkan fayraska corona waxyaabo ka dhashay marka ma kula tahay in dunidu ay u muuqato inay u diyaar garoobayso xanuunkaasi sidii looga gaashaaman lahaa ama loo samayn lahaa xakamayn si looga hortago waayahay waan ku soo noqon doonaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland waay maqashaa soo maahan agaasimi salaamu calaykum wa calaykum salaam soo dhawow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan kugu celiyo su'aashi salaamayaa mar kale baahda BBC-da iyo sidoo kale saaxiibada qadka ku jira gaar ahaan Dr. Fuche iyo Dr. Faarax labadaba salaamayaa iyo dhammaan dhegeystayaasha sida warbixinta baan ku arkaynay noocan cusub oo B11529 ka la yiraahda ama Omicron-ka lagu magacaabay waxa uu leeyahay khatartiisa waraba sida Dr. Fuche uu sheegay weli ay socotay cilmi baaristii noocaas uu isku bedelay saameynta uu yeelan karo tallaalada iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa hadda la muujinayaa halka waxa la isku aafansan yahay inuu yahay inuu sameyn karo waxa loo yaqaano reinfection oo ah dadkii xanuunka hore ugu dhacay inuu xanuunka dib ugu ridi karo sidoo kalena uu waxa loo yaqaano siyaadin karo in hospitalization-ka ama dadkii inay severity-giisa ama cudurkii inuu qofkii saameyn badan ku yeesho xaaladahaas oo dhan marka la fiiriyo marka waxay muujinayaan calaamad ah inuu yahay waxa la yiraahdo public health problem oo ah adduunka oo dhan ama globally uu sababi karo inuu caafimaad darro u keeni karo arrintaas marka
saameyn ay ku yeelanaysaa adduunka waxay saameyn ku yeelan kartaa walowa WHO leedahay aysan ku talinayn in la xiraadihi la soo rogo laakiin maadaama hadda ilaa 23 dal uu marayo adduunka dhan uu wada gaaro waxaa khatar ku ah in la soo celiyo xayaaradihii adduunka in la soo celiyo waxa la yihaahda muxuu ahaa eraboradii in la xiro taasoo keeni karta saameyn dhaqaale iyo isku safar iyo waxyaalo badan wuxuu saameyn ku yeelan karayaa wadamada soo karayo oo hadda soomaaliya ka mid tahay ama wadamada geeska afrika oo kale oo awalba ay liidatay awooddooda lagu daaweynayo cudurka inay xaaladdu haddii uu sii fudo inay khatar badan keeni karto arrimaha marka saameyn badan ayay keeni karaan waad mahadsan tahay doctor axmed faarax dabcan doctor cabdirasaaq xirsi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa uu ka hadlayay puntland culaysyada ka dhalan kara xanuunkan ama laga cabsi qabo adiga dabcan waad ka warqabtaa caalamka kii horena saameynta uu yeeshay waad ka warqabtaa ama faracyadii hore ee fayraska corona ma kula tahay culaysyo dhanka siyaasadda ah inuu keeni karo xanuunkani maadaama dalal badan hadda duulimaadyadii joojiyeen kuwo badan la filayo ilaa iyo haddana cudurka aada walaac looga muujinayo walaal waxaa la filayaa inuu abuuri doono deganaansho la-aan siyaasadeed gaar ahaan wadamada yurub wadamada yurub oo dhaqaalahoodu inta badan uu ku xidhan yahay dalxiiska iyo isu socodka wadamadan suuqa xorta ah ee midooda yurub haddii lasoo rogo marka xayiraadihii kuwii hore sidii loola dhaqan jiray oo kale ee ahaa in wadanka oo dhan shutdown la geliyo arrintaasi waxay dhalinaysaa dhaqaale burbur ku yimaada ganacsatada yaryar iyo kuwa intooda badan ku xidhan goobaha dalxiiska transportationka iyo guud ahaan hoteelada iyo wixii la xiriira ganacsiyada noocaas oo inta badan dhaqaalaha yurub inta badanna shuu kasoo galaa arrintaasi dad badan oo ka gadooday oo dib usoo noqoshada xanuunkan keliya maaha nooca u dambeeye kuwii isaga ka horreeya xataa markay ninka dib usoo noqosho ku sameeyeen yurub mudaharaadyo waweyn baa ka dhashay mudaharaadyadaasina waxay dadku uga cararayaan dhaqaalihiibaanay awoodeyn dadka shaqeeya ee working classka ah dhaqaalihiibaa meel kasoo galaa jirin warshadihiibaa xirmaya isu socodkii dhaqaale xumadaasi markay dhacdo marka wuxuu markiiba abuurayaa in dunidii kale ee saddexaad iyaduna dhaqaalaha yurub iyo maraykanka ku tiirsanayd in iyadana saameyn weyn oo dhaqaalo ku sameeyay markiiba waxaa soo baxaya kala duwanaansho u dhexeeya dadka wax haysta iyo dadka aan wax haysan dadka wax haysta ee already dhaqaale fiican haysta iyagu way sii sarfaan garoobi karaan oo dhaqaalahooda wax weyn yeeli maayo laakiin dadkii ku xidhnaa mushaharooyinka ku xidhnaa quutalyoomkoodu daily wagekooda ku xidhnaa kuwaasi aada buu saameynayaa xanuunkani iyo xirashadeeda oo dhan dhammaanteed doctor fuche wax calaamada ah ama astaamo ah oo u gaar ah noocan cusub ee fayraska corona ma jiraan oo kuwii hore uu kaga duwan yahay oo lagu garan karo waa tahay waan usoo laaban doonaa doctor fuche doctore waa ku maqlaa doctore iska googoayaa haloo dulqaato waa hawada dabcan calaamadaha horta u gaara hadda lama sheegin waxaa south africada hadda waxyaalaha ay qoreen oo waxaa arkaya maalin dhaweed artikala ay qoreen waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu sahargabku calaamadihii badnaa uu lahaws lahayd laakiin isla markiiba uu sababka galo macnaha sankii iyo intii koroo dhan intuu ka tago inuu sababka galo oo halkaas keeno laakiin ilaa iyo haddeer ma jiraan wax publication intii laga sameey leeyahay saasay u gaartaa oo dhimasho badan keenaya oo hospitalization keenaya ilaa iyo haddeer ma jiraan anagu waxaan leenahay waa calaamadihii uu yeelanaya jiinkun baa isbedelay anuka wadada uu qaada aan ogaano waayahay doctor cabdirasaaq xiliyadii hore ama xanuunkani marka uu soo bilowday fayraska corona dabcan dadka dunida qaybo ka mida waxaa lagu dhaliilayay sida loo xakameeyey dadkii oo qaarkood aan u dhagan nugleyn amarada ka imaanaya maamulada iyo dowladaha tusaale ahaan dadka soomaalida ah aada ayaa loogu dhaliilayay in laga dhaadhicin waayo xanuunka qaarkood in ay ka taxadaraan inay sameeyaan waxyaabihii amaradii lasoo rogay oo lagu xakameynayay xanuunka ma kula tahay
arintaasi inay sababi karto in xanuunku uu Soomaaliya soo gaaro oo faafo? Waa arrin saxa weeye. Sidaan hore u sheegnay, Soomaalidu runtii qaadashada awaamirta inaga hortegaya cudurka waxa madaxda aad runtii aan loo qaadan haday ahaan lahayd wacyigelinta. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, markii xaaladdu aad u darnayd waxaan dadka laga dhaadhicin waayey masaajidada iyo meelaha laisku yimaado, waxa kale fogaanshaha la yidhaahdo. Waxaan xasuustaa inaan soo rognay in meheradaha qofaa maaski qabin isu geli karin suurtagal way noqon weyday, masaajidadii baa lagu tukanayey. Waxyaalahaas oo dhan waxaan ka xaymuujinaysaa marka waa run Soomaaliduna ay qaadato waxyaalaha tallaabooyin ka hortaga ah runtii way ku adag tahay. Haddeerba waxaa arkaysaa mararka qaarkood markaa soo geshid meel aad maaski qabtid in lagu fiirinayo matalan qofkaas qariib ay la tahay qofkaas muxuu maaski ku sitaa. Mararka qaarkood wasaaradda caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka waxaa lagu dacaayadeynayaa war iyaga cudurkiisida. Waxyaalaha kale oo runtii haddeer aanu aragnay waxaa ka mid ah qaadashada yaraanta tallaalka. Waxaan ognahay Soomaaliya deeqbixiyaal aad u tiro badan ayaa waxay keeneen noocyada kala duwan oo tallaalka. Hadda waxaan ogahay inuu goob walba iyo meel walba iyo tuulo walba Soomaaliya ka mid u yaallo. Haddii la siiso tirada dadka qaatay tallaalkaasna aad bay u yar tahay oo tiro aad u yar baa la oran karaa. Hadda waxaa oran karaa Soomaaliya oo dhan boqolkiiba laato wax ka yar ayaa tallaalan. Dadku marka maxay tallaalka? Tallaalka waxa ay u diidayaan qaarkood maxay yihiin? Dabcan iyagoo dhan ma ahan, laakiin dadka tallaalka aan qaadanaynin sababta ay uga cararayaan ama aysan u rabin maxay tahay? Tallaalka runtii horta Soomaalidu dhaqan ahaanba dadka tallaalka wadanka u qaadashada yar weeye oo tallaalka rotiinka oo ka caruurta xataa wadamada adduunka ugu hooseeya ayaynu ka mid nahay. Taasna waxaa keenay dhaqankeena Soomaaliyeed inay aaminsan yihiin tallaalku waxyaalo badan keeni karo. Dad baa waxay ku leeyihiin war koronahan ama covidkan aa sheegaysaa tallaalka ruuxadiisaaba laga qaada waa iska rumaris dadku aaminsan yihiin. Dadba waxay leeyihiin dashi wuu yaraynayaa. Dadba waxay aaminsan yihiin isagaaba loo dhintaayo dadkii la tallaalay ayaa dhimanaya. Dadba waxay aaminsan yihiin sida AstraZeneca oo kale bilowgiisii in la yiri xinjirow dhiig buu keenay. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro waxaa moodaa Soomaalidu inaysan u bislayn inay qaadashada tallaalka. Walowba hadda birihii ugu dambeeyey oo hadda maalidowdaan kormeer ku sameynay waxaa muuqanaysay inay dadka xoogaa sidii hore soo dhaamayaan oo ay qaadanayaan tallaalka. Laakiin waxaan oran karnaa weli aad buu hooseeya, waana fikirka iyo aaminaad dadku aaminsan yihiin. Ayadoo intaa la wacyigelinayo, idaacadii laga hadlayo, TV-yada laga hadlayo, meel walba xirfadlayaasha caafimaadku ay ka hadlayaan, ayaa aaminsanow wuxuu yaryahay qaadashadii. Hadda waxaanu ku talinaynay in muxuu ahaa dowladdu ay soo saarto in kumbursari laga dhigo matalan meelaha wasaarado dowladaha dowladda xafiisyada dowladda hay-adaha oo kale hadda wayba ka dhigeenba wasaaradaha oo kale shaqaalaha dowladda kulli in kumbursari laga dhigo qofaa tallaalay mas-uuliyad soo shaqeyn karin macalimiinta iskoolaadka jaamacadaha waxaasoo dhanba hadda la wadaa. Laakiin waxaan oran karnaa wacyigelinta qaadashadeeda awaamirta way yar tahay in la qaato. Sidoo kale tallaalkii hadda keliya la ogyahay waxa laga hortegi karo cudurkan in muxuu ahaa qaadashadiisu yar tahay. Walowba sida Dr. Fujo sheegay weli ay cusub tahay nooca kan Omicron qaabku tallaalkii tallaaladii hore ma effective bay ku yihiin mise weli waxba kasoo noqonaya taa weli aan la caddayn. Laakiin waxaas oran karnaa weli way yartahay qaadashada tallaaladu. Waayahay Dr. Axmed Faarax, aragtidaada markaad eegto caqabadaha ka taagan si gaar a dadka Soomaaliya deegaanada Soomaalida iyo tallaalkii iyo xanuunkii oo awaamirtii ka imaanayay wasaaradaha caafimaadka aan loo dabcan hogaamsamaynin, maxaa keenaad si leedahay caqabadahaasi? Dadka qaar waxay qabaan in dhinaca wacyigelinta ay yar tahay marka laga soo tago in madaxdu iyo mas-uuliyiinta arrimahani ay ka hadlaan warbaahinta, laakiin ma ku muuqataa caqabadaasi ah in wacyigelintii ay yar tahay oo dadkii aan la gaarsiinin sidee loo rabay inay wax u gaaraan? Walaal way jirtaayo sida Dr. Cabdirasaaq sheegayba, wacyigelinta horta aad bay u hooseysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Laakiin haddii ay amarro soo rogto macnaha dowladaha Soomaaliya ka taliya kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkuba waxaa ku filan oo keliya sida hadda dalalka soo koraya intooda badanba amarada lagu soo rogay oo ay dadka intooda badan iska dhigatiraan waxaa la yidhi shirkadaha telefoonada dalku waa inay amarkaasi fuliyaan. Shirkadaha telefoonada markaa waxay sameynayaan qof kasta oo aan istallaalin oo ka weyn da'da 19 jir
telefoonkiisa lama active kareynayo. Haddii kale waa inuu shahaadadii tallaalka la tago oo intuu tago shirkadda isagu uu dib u soo furto telefoonkiisii. Arrinta telefoonada Soomaaliya aad bay muhiim ugu tahay maanta, waana sida keliya ay maanta Soomaalidu ay tallaalka ku qaadan karaan. Kuwooda tallaalka qaatay shahaadaday ka qaadanayaan meesha ay tallaalka ka qaateen, hospitalka ay tallaalka ka qaateen, waxay la tegayaan shirkada telefoonka u provide gareysa. Shirkadaasi dibba telefoonka ugu soo furaysaa qofkii tallaalnaa. Qofkii aan tallaalnayn message baa loo soo qoraya, la leeyahay maadan qaadan tallaalka, isa soo tallaal. Haddii kale surfacekaydu kuma provide garan karno, waa laga xiraya surfaceka. Marka arrintaasi 80% korda usoo qaadi doontaa. Wacyigelintana qayb weyn bay ka noqon doontaa. Qofku waa inuu wax ku waayo maadaama uu wax ku yeelo, waxyeelo ku gaarsiinayo dadka kale. Waa inuu isaguna surfacekii kale ee dadweynuhu isticmaalayeen uu ku waayo. Haddii aanu u dhegan leyn fariinta caafimaadka ka imanaysa dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee dalka. Waayahay Dr. Fuche, tallaaladii hore dabcan loo qaadanayay fayraska corona qaybaha kale, kan cusub aan ahayn, kan cusub wax ma ka tarayaan? Ilaa hadda ma la ogaado arrinta. Horta intaan su-aashan intaan qabto, midii horese khataan waxa ku qasbaya wacyigelinta iyo tallaalka iyo Soomaalida qaadisan ahaanteeda la xiriirta. Inta la sheegay oo dhan waa raacsana, mana wixii la ogaaday. Lakiin waxa aniga aan la yaabay, runtii ugu yaabka badan la waxay ninka dakhtarka ama shaqaalaha caafimaadka ah ee front line-ka jooga ee hortiisa dadka cudurka qaba ay ku dhimanayaan oo arkaya dadka la liita oo asagu aan tallaalnay. Hadda dadka shacabka maxaa ula yaabaynaa? Kelimadaas waa ku celcelinaya. Maxaa shacabka ula yaabaynaa haddiiba dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka ay shaqaaleen? Taas horta halkaasaa waa haray. Marka wacyigelinta dadka aan sheegayno waa inay ka bilaabato, anaga naga bilaabato. Laakiin marka soo marka lama dhihi karo doctore, caqabadu waxay ka timid dadkii arrimahan u xilsaarnaa inay dadka gaarsiiyaanba, haddii iyagii aanay qaadanaynin sidaad sheegayso oo aysan ku dhaqmaynin, wax iyagu aysan ku dhaqmaynin, sidee dadka u qaadanayaan marka? Waka khud cilmi walaa taakhud camali ma socoto. Waa qodob jira oo caqabadahaas tirada badan leh iyo socda ka mida waaye. Marka inaan annaga laftigeena gadaal isugu laabano, Dr. Cabdirasaaq oo kale aadan u appreciate garanayaa inuu arrinka dhawaajiyay. Annaga maalin cilmi baaris yar aan sameynay, 3 isbitaalaan ka sameynay, 125 ayaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ka tallaalay. Marka arrintaasna waa arrin yaab lawey. Marka annagiina dadkiiba ka midnahay, marka arrintaas hala fiirso oo wasaaradda caafimaadka fiirso halkaa ka qabtay. Su-aashaadii aan u soo laabanayaa marka oo ahayd haddii wixii wax cusub hadda oon maalmo jira weeye, laakiin waxaan isleeyahay maalmood waxaan dafaanna waa noqon kartaa. Waxaan isleeyahay weli waa shaqaynayaa anuu ilaa iyo hadda ilaa la yidhaahdo ma shaqaynayo waa wargaara, laakiin waxaan aaminsanahay weli inuu shaqaynayo maadaama 32 mutation weeye ma intii kaloo dhami weli waa jiraano waa shaqaynayaan. Labadii kaloo ugu waaweynaa weli waa shaqaynayaan. Marka weli tallaalku waa tira sida PCR-ku uu weli u baari karayo ayuu tallaalkuna weli usii jira. Wixii kale hadda soo kordha waa arki doona. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dhammaan martiduna waa ay mahadsan yihiin barnaamijkii galabta. Waxay la tahay inuu ku guda jirnaa dabcan. Waan usoo laaban doonaa martida iyo su-aalo kale oo muhiim ah oo dabcan dad badanna ay isweydiinayaan, hase ahaatee markaan aan fursad siino qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC-da oo iyaguna aragtidooda ka soo dhiibtay qodobkan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciiri oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka tiri barnaamijka dooda jimcaha maanta oo ku saabsan nooc cusub ee coronavirus ee dunida ka dilaacay iminkana waddanka Koonfur Afrika si aada u saameeyey, saameyntiisuna ay gaadhay wadamada Yurub iyo qaar ka mid ah qaaradda Ameerika, horta runtii waa arrin walaaceeda leh. Waxayna ilatahay cudurkan inuu yahay nooc cusub oo saameyn doona dhammaan caalamka sida ay sheegeen khubaradu. Marka waxaan weydiinayaa martida barnaamijka kasoo qaybgasha maanta, cudurkan maxaa looga baahan yahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed inay sameeyaan, waayo Soomaaliya waan ognahay inaysan ka jirin dowlad awood leh oo xakamaysa cudurkaas. Hadduu soo gaarana waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalaha iyo nolosha dadkaba uu aad u saameeyo, inkastoo dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan laga karin inay raacaan tilmaamaha ay bixiyaan waaxaha caafimaadka. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بي بي سي مقعيق وبشير عبد محمد أصاب الله وكسو فكر لي بايا مقالة ده لو سمر ربي قبل كقل قدوسة ديان فكر كي غاراه دي كالي بتقضب قدود الجماعة قربت وحيلات هاي إيه الويقى يو نوع عصب فيروس كورونا مكرون لو يقانو سيدات كأوفا فيرونتي وأرهم ولا عيد له وحيين موجيني سائن حد يدو لرا دار دعا يحنون كي وينا كورونا فيروس أما كوفيد سغالي طبان أو حدنا متكالي هرار socdo oo asaguna dhibaatadiisa iyo qatartiisu aad iyo aad u badan tahay runtiina waxa ila tahay in caalamku ay maanta ku adag tahay inay maareeyaan cudurkan sababta ay tahay kii hore ayaa mulqiyo maalba lagu bixiyay sidii loo maarey lahaa waana la maarey waayay marka waxa ila tahay in xaq Ilaahay loo laabto ay ila tahay magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo garaan magaalada Kaam Cumar ee ku taala banka xaquuga nooca cusub ee COVID-19 ka ayaa hadda caalamka soo ifbaxay runtii waa mid warwar iyo walaac xurli ku abuuraya guud ahaanba wadamada caalamka waxaan had moodaa COVID-19 halkii la filayay inuu caalamka ka sii yaraado in hadba uu shaarka soo bedelanayo oo nooc xurli u dhalanayo balse wadamada caalamka waxa looga baahan yahay inay guntiga u gaabsadaan sidii xanuunkan ay uga gaashaamo lahayn ama uga hortagi lahayn ummada islaamkana ay dhageysanaysana waxaan ugu baaqayaa in xanuunkan ay alle ka magan galaan ilaan wax kale iskaga celin la garanayn su'aasha martida barnaamijkan weydiinayaana waxay tahay talaalkii nooc hore ee laga hortagi jiray kan wax ma ka taraya mise waa nooc kale oo isna talaal kale u baahan waad maadsantiin magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco nooca cusub ee fayraska corona ee la sheegay inuu si aad ah u faafayo runtii waa mid walaaciisa leh inuu soo baxo nooca cusub ee fayraska corona ayaa dunida wali la sii daalaa dhacaysa saameynta uu qabay cudurka corona virus waxaase dunida looga baahan yahay si ay isaga kaashan lahayd meel looga soo wada jeesan lahayd xakamaynta nooca cusub ee fayraska corona si aanu mar kale dunida ugu faafin sida cudurkii ee hore ee coronavirus waad mahadsantihiin BBC adunkuna waad mahadsantihiin dhageystayaasha kasoo dhiibtay aragtidooda barnaamijka iyo kuwa kale dabcan aanay u suurta gelin in iyaguna ay aragtidooda soo dhiibtaan aanu dib ugu noqdo martida barnaamijka waxaan ku bilaabayaa markaan doktor Cabdirsaaq Xirsi Xasan agaasimaha gudaha wasaaradda caafimaadka Puntland agaasimaha dabcan wasaaradda caafimaadka ka tirsan tahay hawshan dadka u xil saaran waxa ugu horeeya waa wasaaradda caafimaadka hadda tan iyo markii xanuunkan uu soo baxay oo aad maqasheen wax talaabo ah oo aad qaadeen oo xitaa ay ugu yartahay in dadka loo sheego lala socodsiiyo ma jirtaa iyo ama santahay mudane hawshaasi waa saashayto waxaan u dhawaa ku cusub yahay laakiin wali Soomaaliya tabana hadin la waajibta inaannu wasaarada ahaan iyo haday hay'ad federaal ahaan lahayd iyo haday ahaan lahayd hawl goboleed baanu ka leenahay guddi arintaasi si loo hortagi lahaa iyo wixii la sameyn lahaa waxaan noo qorsheysan hadii la haydmo qodobo dhowr ah oo ay ka ka tahay dardargelintii arrimaha wacyigelinta hore u socday ay ka mid tahay in arrintii aeroportada shaqooyinka laga qaban jiro ahayd dadka waddanka soo galaya screeningkiisi in dib loo sameeyo oo in la bilaabo waxaa kaloo muhiim ah iyadana arrimay in la xoojiyo waxa loo yaqaan baaritaankaas oo ah in mashiinada hore lagu baaro PCR ka ahayd weli hadda ay sii baarayaan laakiin hadda aanu hay'adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradaha aanu ka wada shaqeynay in Soomaaliya iyo waliba Puntland laga bilaabi doono in jiin kooxsiisa waxa la yiraahdo oo ah in nooca isa in la baaro in la bilaabo halkan hadii la haydno si hadda aanu qalabkiisa iyo xaalasa hadda aanu gacanta lagu hayo waxaan rajaynaynaa in la xoojiyo arrimaha talaalada marka waxyaalihii hore u socday ayaa rabnaa in la xoojiyo si waxa loo hortago marka waxyaabaha soo dhan waa rajo ilaa hadda waxaad bilaabdeen ma jiraan yah waxyaabaha sidan waa rajo waxyaabaha dhan oo aad sheegtay waa rajo laakiin ma jiraan miya ilaahay hadda waxaad bilaawdeen oo talaabo ah waxa wari hadda bilownay talaabada waxa weeye in sidada badii omicron wadanka uu soo galay inaanu ognahay in covid kor wax kaga duwan yahay baaritaanka sa la helo siyaas la andiga qalabkii lagu baari lahaa iyo tababarka shaqaalaha ayaa hadda socda si loo ogaan karo horta waxaan inuu yahay noocan cusub iyo inuu noocii hore yahay waayahay doktor Ahmed Farax dhinaca siyaasadda arrimaha dabcan xanuunkan dhinac walba waa uu saameeyay waynu ognahay dunida haddii ay dhaqaale tahay haddii ay socod tahay iyo haddii ay tahayba noloshii caadiga ahayd Soomaaliya waynu ognahay waa dal soo kabanaya dalalka waaweyn oo ka dhaqaale badan ayaa xanuunkan saameeyay oo dhaqaalahoodii uu dhulka geliyay hadda haddii ay dhacdo in xayiraado hor la soo rogo arrintaasi soo Soomaaliya si gaar ah saameyn ugu ma yeelan karto
ha si gaar ah saameyn ugu yeelanaysaa gaar ahaan waliba dowladda federaalka oo hadda ku jirta xilli kala guur ah oo lagu jiro ololihii siyaasadda. Marka haddii doorashooyinkan siyaasadda iyo ololaheedan siyaasadda ee socda ay dowladda federaalku ay mar kale xayiraado soo rogto ay leedahay wax isku imaadkana socon maayo, doorashooyinkiina hadteed baa la gelinayaa dalkana, waxaa lagu soo rogayaa xaalad degdega. Arrintaasi u cuntami mayso dadka mucaaradka ah iyo dadka damaca siyaasadeed ku jira ee raba inay mansab siyaasadeed ka qabtaan Soomaaliya. Marka iyadoo marka horeba shaki la kala qabay oo kalsoonida u dhexaysa lagu qabo doorashooyinkan dhexsoon ay colaado badan ka abuureen iyo kala shaki badan ay ka abuureen Muqdisho, haddana tani waxay kusii noqonaysaa culays aan kasoo kabasho lahayn. Dowladduna ay marmarsiyo ugu heli kartaa haddii ay rabto waqtigeeda sii kororsato. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ay saameyn gaara ku yeelanaysaa geeska Afrika oo marka horeba abaaro iyo colaadahan soo laalaabtay ee sida Ethiopia ka socda ay aadka saameynta ugu yeelatay oo aan weli qaramada midoobay iyo dowladihii dhaqaalaha bixin jiray aanay gargaar danayaan tilmay laayo hadda aanay la soo gaarin. Marka arrinta dhaqaalaha iyo arrinta siyaasadda iyo colaadaha iyo abaaraha oo isbiirsadayna waxay saameyn toosa ugu yeelan doonaan shacabka tabaaleysan ee geeska Afrika. Waayahay Dr. Fuche, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dad badanna ama dhageystayaal badanna isweydiinayaan oo hadda dhageystayaashii dabcan aynu sii daynay qaarkood ay soo hadal qaadeen qofka horey tallaalka u qaatay iyo qofka aan qaadan xanuunkani si isku mid a miyuu u saameynayaa mise way ay kala duwan yihiin? Bal taa sharaxaad ka bixi. qofka aan qaadan isaga warkiisa dubaaba jacnaay waa uu yahay ruux kastoo yimaadaba kii hore u jiray iyo midka cusubba inuu ku dhaco waa uuguyah. Waxaan ka hadlaynaa midkii hore oo tallaalka qaatay. Midkii hore oo tallaalka qaatay cudurkii u dhici karaa sideedaba haddeerba kuwa dadkii tallaalka qaatay cudurku waa ku dhici karaa. Laakiin awal haddii khatartiisu aada u badneed isbitaalka qofkaas la dhigi jiray ICU iyo waxaas uu geli jiray wuu ka sahlanaa oo heerkaasba gaarsiin jiray. Haddana waxaan isleeyahay weli inkastoo hadda aan wax cusub jawaabsi, laakiin waxaan kasoo qaadanayaa inuu kuwii hore uu la mid yahay, sidaa daraaddeed uu ku dhici karahayo qofkii, laakiin khatartii badneed qofkii difaac buu leeyahay, difaaciisu inuu ka yarayn doono khatarta badan uu cudurkaas leeyahay. Su-aashaa saasaan leeyahay. Waxaan rabi lahaa warkii hore su-aashii hore oo siyaasadda iyo waxaas iyo maxaa la qabanaya, waxaan horta sideedaba dowladda federaalka ahi waxay soo saartay tilmaamooyin la leeyahay qof kastoo waddanka soo galaya waa inuu PCR negative yahay. Qof kasta oo waddanka ka dhoofayaana waa inuu PCR negative yahay. Hadalkaas marka horta meel lagu joojiyo ma jirto, waana ay socotaa. Waxaa intaas markaa loo baahan sidaba haduu cudur yimaado cudurada faafo waxaa tallaabada koowaad la qabtaa waxay tahay in ka hortagisi la yaqaano cudurkan. Hadda waayahay halkaa haddii aan su'aal ka weydiiyo guddigii la dagaalanka dowladad ka tirsan tahay, marka laga soo tago tallaabooyinkii horey loo soo rogay, hadda noocan cusub ee fayraska corona ka mid ah markii uu idin soo gaaray, dabcan waa ku soo gaaray oo dadka dhan uu soo gaaray, adaa sharaxayay wasaaraddii caafimaadkaad ka tirsan tahay, tallaabo aad qaadeen ma jirtaa oo aada ugu tala gasheen xanuunkan noocan cusub? Tallaabo horta gaarahu ka hortagiisa iyo hakintiisu tallaabo gaarahay u baahan tahay male. Waxa weeye wacyigelintii oo awarsa usii socotay dardar xoog lala geliyo dadka imaanaya oo la baaro, weliba kuwa ka imaanaya meelaha laga sheegay in tilmaamo laga baxso. Marka inaan indhahana furno oo la xoojiyo ayrmaradii dekadihii meesha dadka imaanay, in qof walba waddanka imaanaya uu PCR negative yahay, mid kastoo annaga waddankeena ka baxayaana uu PCR negative yahay. Dadka in wacyigelinta la yiraahdo kala fogaada, gacmaha iska dhaqa, maskigii oo maski fiican qaata, tilmaamihii socdoo dhan in la xoojiyo. Maxaa lagu xoojinayaa marka doctore? Waynu ognahay awalba caqabada ayaa jiray oo dadkii sidii loo wacyigelinayay ama loo rabay wax uma qaadan oo tallaal uma qaadan, xakamayntii tallaabooyinka lagu xakamaynayana cudurka uma qaadan. Marka maxaa cusuba soo kordhinaysaan? Waxaa cusuba soo kordhinaynaa waxay tahay
أدونك وحوي خطرت إليها شيء جينا وخطرت صدامات إسكو شيء جينو إن أدونك كوي نجح وقبلنا مات ولا يكشرا إن سمار الغارة حين بافود عواجد ويد حجرادي هذه حجرادي صلاة إيمان دونته وحاسو لم بشيء جينا دتك مركا إن قعدت إسخبسوان قفل المسؤولية سوقاته أو فرضل عين أي نقطة قفل المسؤولية سوقاته ويحاسو علينا وتو كام السياسة كتشرو دورشة كتشرو أما يوسف كتير متى كله معارض قادة المسؤولين يجلفتمو وأوجيهن إلا اسم المعشو ودب بدن ليها حتى كاربي عادي وعي ويكجرابين وأوجيهن مركب تذكرنا وادد وهذا مسؤولين نقول بروح على جرب مركب كان بقي كشقينا إنه تلاليها ماسك جل لقاته كان مخايدها شو أنا سوي علماء إنك غيب قاته حتى وحين قعدت وأوجا عبداسين كتير والحوشنيا صوت كارتب وأسلسي دي لوا وحو عصب هذا يجيب دول مشرو وياي دكتور عبد الرساق حرسي مقولتها إن لو باهن يهي تلابوين عصوب ما دام كوي هوري أي عقبادة كتيرين أو أدوكو باقات شرح دي مقولتها إن لو باهن تلابوين عصوب أو دادك لوغو شيغي يابلغو غرسين يو قطر تحنون كان يسيدي أيوغا دكتوران لهايين إيو أما سنتهاي تلابوين عصوب لو باهن يهي مرو باحوي وإن لحو جيو ee tal ee wacyi gelintii iyo talaabooyin kore laga hortay cudurka waxyaalaha isleeyay aan lahayn talaabo cusub ay u baahan tahay waxa weeye in la soo rogo qaadashada talaalku inay qasab noqoto oo la jeegareeyo qof walba inuu talaalan yahay oo Soomaali ah ee waxyaalaha arrintii arumay in aydana la dhaqan gelin waxa kamid ah ee arimaha kala fogaanshaha oo meelaha la isku yimaado oo ay kamid tahay istaajidada iyo meelaha xafladaha ay ka dhacaan waxliga kan oo doorasho ay soo dhacayso oo Soomaaliya ay meel laga yahay doorashooyinka xilibanada iyo ay 100 qof iyo 100 qof in ka badan laga yahay in isku yimaadaan waxaan qorsheynaynaa dilahaydno aan wasaaradda ka hadalay dadkaas hoolka isku geeyay in la baaro ayagoo negative dilahayd meel halkaas ay galaan waroobaysi ku jira dadka waxyaalaha politika lagu heshiyay laakiin caafimaad ahaan aan u soo jeedinayna ayay ka mid tahay gudiyada doorashooyinka iyo mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo badqabka dadka meesha isku imaanaya dadka meelaha doorashooyinka lagu qabanayo in dadkaas la baaro oo wuxuu ahaa ayagoo negative hall isku geeyo si doorashada ay si ugu dhacdo badqab ah wayahay aan waad maasan tahay aan markan siiyo doktor Ahmed Farax Idle doktor dabcan dunidu siyaabo kala duwan ayaa xanuunka u xakameeyeen dalal badan waxay soo rogeen xayiraado oo durbaba waxay bilaabeen in duulimaadyadii ay joojiyaan makula tahay ama maku muuqataa wada xilligan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba maamulada Soomaalida ay ku keeni karaan talaabooyin lagu xakameynayo cudurka maadaama hadda la leeyahay dalal waaweyn ayaaba bilaabayba inay duulimaadyadii joojiyaan taa Soomaaliya ma kula tahay inay hadda qaadi karto talaabada Soomaaliya hadda kaasi ma qaadi karto oo dibadda xanuunku inagayna ma soo gaarin oo sida wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolada iyo guud ahaan dalka ay soo wariyeen wadi xanuunka dalka ma soo gelin sida Victorku hadda mar dhaw ka dhawaajiyeen waxa shuruud ah qofku inuu dalka ku soo galo isagoo negative ah dalkana uu ka baxo isagoo xanuunka negative ah maadaama ay arrintaasi wali Soomaaliya ku adag tahay hadda Soomaaliya waajibaadka ugu weyn ee uu koreeyay saaran waxa weeye horta talaalka in dadka aan qaadan culays ugu saareen in dadka qaataan talaalka arrintaasina kaliya sida hadda ay muuqatay ugu fudud ay ku heli karaan waxa weeye in shirkadaha telefoonada iyo sat service-ka iyo hadduu ay baydankeeda leeyahay EFC balas ka kuwa bixiya dhammaantood in culays lagu saarayna aanay service siinin qof aan talaalnayn haddii ay dhacdana 80% kor buu soo kici doonaa talaalku maadaama ay dadka talaalin kor soo kacayaanna waxa suuragal noqon doonta xanuunku haddiiba uu soo galay inaanu awood badan ku fidowdo ka waxyeelo badan ku gaarsiiyo aanu lahayn laakiin sida hadda ka muuqata South Africa Mareykan Ingiriiska iyo wadamo kamida Yurub oo xanuunkan uu si aad ah hadda ugu fidayo dadka intooda badan looga soo cabanayo waxa weyn waa dadkii aan marka hore talaalada qaadan ama talaalka inta badan iska dhiga marinayay ee talaalka fudaydsanayay dadka xanuunka u badan yahay sida reportku ku soo baxayay dadka talaalan kulli chaniskoodu uu ka sarreeyaa
ay ka xanuunkan kaga badbaadi karaan kuwa aan tallaalka qaadan. Marka arrintaasi inay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowlada goboleedyadu ay xoogga saaraan sidii dadkooda loo tallaali lahaa looga badbaadin lahaa xanuunkan. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan fursad siinayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da oo dabcan iyaguna si aad qodobkan aragtidooda uga soo dhiibtay, bal markaana aynu dhegeysano qaybtan. asalaamu calaykum bahda b b c. jumco wanaagsan, magacaygu waa faarax maxamed caydiid, aragti dhiibta ku sugan magaalada hargeysa. haddii aan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha iyo qodobka galabta ee ku aadan nooca cusub ee viruska lagu magacaabo omicron ee la sheegay inuu qeyb ka yahay xanuunkii hore ee dhibaatada badan wadamada caalamka gaarsiiyey, kanna waxaan u arkaa inuu yahay dhibaato kale oo caafimaad oo adduunka kusoo wajahan, islamarkaana u baahan in si wada jira wax looga qabto si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dadka ku dhool adduunka oo dhan. waxaynu ognahay dhibaatadii uu geystay cudurkii hore ee covid 19, islamarkaana dhibaatooyinkii uu geystay ay ka mid ahayd mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba. su-aashu waxay tahay, aan weydiinayo khabiirada ka qayb galaya barnaamijka dooda jimcaha, noocan cusub ee xanuunka ahi ma waxa uu u baahan yahay in dawo cusub loo raadiyo, mise waxa loo qaadan karaa dawadii hore ee tallaalkii hore loo helay ee loo isticmaalayay coronaviruska? aad baad u mahadsantihin. magacaygu waa shaafic cali warsame ee kasoo fikir dhiibanaya magaalada cadaado. haddaan aragtidayda ka dhiibto dooda jimcaha ee ku saabsan fayraska cusub ee koronaha ee dunida kusoo saa'iday, runtii aad baan uga xumahay. waxaan la oran karaa fayraska kii hore ayaa dunidan halakeeyay, naf iyo maalba kala xirxiray, dadkii laayay dunidiina ay kala xirmatay. runtii mid kusoo saa'ida waa nasiibo rabaaniya oo u baahan in lagu sabro, ilaahayna loo noqdo. wax kale oo looga gaashaaman karana horta lama garan karo, waayo dowladii ugu quwadda weynaa ayaa ka caajisay. waxaan dhihi lahaa caalamka oo dhan rabbi ha u noqdaan. waad mahadsantihiin b b c fursadda aad na siiseen. asalaamu calaykum bbc, magacaygu axmed cabdullahi maxamed xaange jooga muqdisho. runtii nooca cusub ee corona ah ee kasoo kordhay adduunka, runtii wala ciise muuto. runtii soomaaliya hadduu soo gaarana walba iyadoo dhibaatooyin kale la daala dhacaysa, waxaad moodaa inuu saameyn gaara yeelan karo, maadaama uu haddaba abaara iyo koroni hore iyo qandhooyin fara badan ay wax ka jiraan. marka ilahay baan ka baryayna inuu ilahay dhinac naga mariyo. runtii dadka soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay dabcan ay qaataan awaamirta dhaqaatiirta iyo dowladda. aad ba mahadsantihin bbc. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa iraad aydin xasan oo ku sugan degmada boh. cudurka cusub ee dhashay oo ka mid ah faraca ka ah coronavirus ee macron, run ahaantii waa cudur walaac ciise leh. waxaanad moodaa in dunida caalamka lagu imtixaamayo cuduradan aysan awood u lahayn xakamayntooda iyo daweyntoodaba, waana arrin cusub oo dhib badan ku keeni karta kala xirka dunida ee uu saameeyey cudurka hore ee coronavirus dhanka dhaqaalaha iyo dhanka socdaalkaba. waxaanan weydiin lahaa martida dooda, maxaan ku kala garan karnaa cudurkii hore ee coronavirus iyo omicron, maxay ku kala duwan yihiin baan dhihi karnaa martida dooda? waan maasantihiin b b c soomaali. waad mahadsantihiin adinkuna. dabcan waxaan filayaa in su-aashaasi doctoorku uu ka jawaabay, waa doctor Fuje. doctore, su-aashaasi si kooban adoo uga jawaabaya, dabcan dhegeystayaashu way soo celceliyeen, bal si kooban adoo uga jawaabaya, maxay ku kala duwan yihiin? horta waxa isbedelay waa viruskii oo awalba gene sequenciga la sameeyey, oo awal loo baxsay alpha isbedela ku yimid, beta laga dhigay isbedel kale yimid, delta laga dhigay isbedel kale. marka isbedeladaas oo viruskadan isu ilma qabatada ku imaanaya weeye, mid walbana marka wuxuu la imaan doonaa dhowr arrimooda laga fiirinaya, sida uu dadka iskaga gudbayo oo dhaqsa iskaga gudbayo waa la fiirinayaa, calaamada saa'ida hadduu la yimaado waa la fiirinayaa, haddii severitygiisa macnaha ma cudur iska sagordahaan oo yarba ma midba lacaada ma mid daran oo dadka dhimasho iyo isbitaal in la geeyay ah, waxaasaa laga fiirinayaa. waxaa laga fiirinayaa tallaalkii wax ma u jirahayaa, waxaa laga fiirinayaa dawo complicationka uu keenahayo oo maxay yihiin kuwii hore uga gedisayn oo dhibka badan leh, yaa waayo dadku asiibahaya, ma dhallinyarada, ma hooyada uurka laha, ma dadka cudurada kala qaba, waxaasan waa la fiirinayaa. hadda marka midkaani asagiiba kaysaskii yimid meelaha lagu daaweeyey south africa ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in 23 meelood uu iska bedelay noocan cusub oo omicronka loogu baxay uu kaga bedelan yahay kuwii hore oo dhan. marka arrinkaasi saameyn bay yeelan doontaa, laakiin calaamadihii hadda waa isla calaamadihii hore oo jiray. waad mahadsan tahay. maxaa laga bartaa adis leedahay xanuunadii hore ee corona ee
dad maxan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed soo gaaray ee dad badan ay u dhinteen kuwa kale isbitaal u galeen maxaa laga bartay waxa ugu weyn oo laga bartay maxay tahay salaada waxa weyn oo lagu bartay horta dadka gabalkood waxay ku noqotay wax filan waa waxa laga bartay waxay noqoto marka in dhaqankeeni habkan u dhaqmi jirnay oo dhaqankeenu u ahaa in ay khasab tahay in wax laga bedelo oo dadka ay ogaadaan oo ay dadku ku baraarugaan in cudurrada faafa ay u baahan yihiin ka hortag iyo xakamayn inay u baahan yihiin oo haddii tallaabooyinkaasi ay wax ka khaldamaan aysan suurtagal ahayn in wax laga qabto haliyeeyo badan iyo hooyooyin badan iyo dhalinyaro tiro badan ayaa dadka dhan u arkaya inay si sahla uga dhinteen wax laga qaban karin waxaa la ogaaday dowlad ahaanna waxaa la ogaaday in systemkeena caafimaadku uu yahay mid aad iyo aad u liita oo loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo oo la xoojiyo oo la baahiyo awoodda caafimaadka aysan ku sugnaan kaliya xamar iyo garoowe iyo maxaa kasoo qaada Hargeysa aysan ku egnaane ay noqoto mid hoos loo daadajiyo oo awoodda iyo aqoonta kartida la baso ayaa la ogaaday waxaa la ogaaday tallaalku inuu muhiim yahay waxaa la ogaaday dhibaatada dhaqaaluhu keenay inay aad iyo aad noo saameyso anaga awalba u liidanay haddana aanan u adkaysan karin wax kaloo yimaada in gacanta la isqabsado oo dagaal xooggaas meel looga soo jeesto ayaa la ogaaday Dr. Cabdirsaaq agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa tahay wax siyaasada ah oo ku aadan la dagaalanka COVID-19 iyo noocan cusub ee hadda soo kordhay oo ka dhaxeeya maamulada iyo dowladda federaalka oo ay ku midaysan yihiin oo ay ku hawlgalaan ma jiraan amase tahay waa uu jiraa ilaa markuu soo biraaday cudurkaani Abriil 2020kii ilaa haddeer waxaa jira waxa loo yaqaano guddiga sare kala bixinta caafimaadka Soomaaliya oo doctor Kujago ku jiro guddigaasi ayuu ka kooban dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada waxaa la sameeyey siyaasado ay u horeysa ahbaraacyada sida kuwa lagu daaweeyo kuwa ka hortaga waxaa leenahay meel xogta la waayahay warbixinta lagu kala qaato sidoo kale waxaa jirta in siyaasadda guud ee Soomaaliya haday ahan lahayd arrimaha airportada baaritaanada waxyaalaha runtii laga faa'iiday waxaa ka mid ah in sida Dr. Fujow sheegay adeega caafimaadka u baahan yahay in dib lagu sameeyo waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah in siyaasadda Soomaaliya ay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedada ay ka mid yihiin ah baahiyaha loo baahan yahay oo haddeer cudurka wax laga qabanayo in la xiro ay kow ka tahay warshadaha oksijiinka oo hadda aan ogahay in gobol walba qaarna la geeyo qaarna hadda la wado in wadada oksijiin la geeyo in la xoojiyo meelaha daaweynta lagu sameeyo sida cusbitaalada tababarka shaqaalaha in ka badan 5,000 oo shaqaalaha ayaa hadda laba sano ugu dambeysay loo tababarayay in muxuu ahaa waa tahay agaasima waad mahadsan tahay doctor axmed faarax ille dabcan qaybihii dambe barnaamijka ayaana soo gaarnay adoo soo koobaya maxaad isleedahay oo tala ah oo aad u jeedinaysaa dowladda soomaaliya iyo guud ahaan maamulada iyo dadka soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya guud ahaan horta dadka soomaaliyeed ee dhegeysanaya talada ugu muhiimsan aan soo jeedinaya waxa weeye inay tallaalka qaataan kala fogaanshaha inay ilaaliyaan inay farahooda dhaqaan iyo inay ku dadaalaan in xanuunkani aanu ahayn keliya xanuun dad gaara laayeed xanuunkani uu cid kasta ku dhici karo oo imtixaan ilaahay soo diray yahay ka hortagiisuna ay muhiim tahay dowladda soomaaliya iyo guud ahaan maamulada hoos yimaada iyo kuwa madaxa banaanba waxaan kula talinayaa in ay si foojignaan leh arrintan uga hortagaan waayahay waad mahadsan tahay iyo dhammaan goobaha tallaalka in la geeyo qalabka mashiinka dhaliya hawada iyo guud ahaanba in tallaaladii joogto laga dhigo oo dib wacyigelin cusub loo sameeyo waad mahadsan tahay doctor Fuji adoo soo koobaya sida ugu fudud ama tala ahaan aad u jeedinayso cudurka lagu xakameyn karo aad soo jeedinayso iyo dadaalada aad wadaan soo koob aad mahadsan tahay inta asxaabteeda iga horeysa sheegtay ayaan aad iyo aad u taageerayaa waxaan kaloo rabaa inaan ku daro caafimaad daryeelka caafimaadku ma ahan shaqada wasaaradda caafimaadka keliya ah waa qof walba oo mas-uul ah wasaarad kasto ad kasto ama siyaasad ahaato ama dhaqaale ahaato ama dadka caadiga ha noqotee
ومسؤولية سارة مرك إنك عن تلسكوب ما سنتهاي واد ما سنتهاي دكتور وقتك أيانا قد ما ذي برنامج كي وأنا أنت دكتور عبد الرساق حرسي آدنا قسمة قد وزارة عافمات كبوتلان دكتور محمد محمود دكتور فوتشي وكترسن قد قلت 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 كوفي 19 يا دكتور أحمد فارح يعني قلت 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 لما أنتين وحنا دين كجتك ناسي دايو نبت قليو